kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay ku soo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay waqtiyadan oo kale bogeena YouTube-ka aan idinkugu soo gudbin jiray barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaa arrimaha siyaasadda ee wadanka aan arrimaha amniga iyo wararka kale ee xiisaha leh ee xilligaas taagan Lasxaanood ayaan alaba diradda saarnaa waayo waa mid kamid ah wararka ugu waaweyn ee dalka laga hadlayo hadaba daawade dhalinyaradii reer SSC hadalkooda lama maqal tan iyo intii uu dagaalka bilowday marka laga reebo dhalinyarada ciidanka ah ee dagaalka ku jira ugu dambeyn warmurtiyeed ay soo saareen kadib kulan saacadii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Lasxaanood oo ay dhalinyarada yeesheen waa go'aan wanaagsan dhalinyarada waxa lagu tilmaamaa in ay yihiin lafdhabarka bulshada sidoo kale tan ay yihiin dadka ugu badan ee society ama bulsho kasta ay leedahay hadaba ilaa iyo 10 qodob ay ka soo saareen kulan ay xalay yeesheen kulankaas oo ahaa mid ay isku xog wareysanayeen Lasxaanood iyo arimaheeda ee looga hadlayay qodobada ay soo saareen ayaan ku soo gudbin doonaa kadibna waxaan isla eegi doonaa warar ku saabsan 18 May iyo qorshaha garaadada ay dhigteen balse aan ku bilaabo dhalinyaradan qodobada ay soo saareen aniga oo si kooban kula wadaagi doono kow warmurtiyeedka waxa lagu yiri caawa ay taariikhda tahay 6 May waa xalay ay ahayd maanta waa 7 bisha May oo axad ah waxa la yiri caawa oo taariikhdu tahay 6 May 2023 dhalinyarada SSC Khaatumo waxay isugu yimaadeen kulan weyne ay kaga areensanayaan dardargelinta iyo dhameystirka halganka laba maadaama aynu ku jirno xaalad dagaal waxay aqoonyahanka iyo dhalinyaradu isla garteen inay lagama maarmaan tahay inay yeeshaan hoggaan sidaas darteedna waxay doorteen 15 xubnood oo hoggaanka iska dhex dooranayo saddex aqoonyahanku iyo dhalinyaradu waxay isla garteen inay muhiim tahay in la fuliyo heshiiskii beelaha SSC ku galeen degmada Lasxaanood taariikhdu markay ahayd 6 bishii 2 2023 lana sii daayo xubnihii 45 ahaa si loo helo hoggaan siyaasadeed oo ka wakiila bulshada afar in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka bulshada SSC shan inaan waxba laga reeban halganka naf maal iyo fikirba lix dhalinyaradu waxay taageersan yihiin lana dareen yihiin kacdoonka heer awdal 7 dhalinyarada waxay faraysaa dhammaan mas'uuliyiinta ay ka midka yihiin golaha dhaqanka saraakiisha ciidanka iyo gudiguba inay ka dhabeeyaan rabitaanka shacabka qodobkaas waa qodob in aan la fududeysta aanay ahayn waayo yacni waa inay ka dhabeeyaan barito garaadada haday isdhiibaan hadalkan wuxuu u noqonayaa dhiirigelin oo ah garaadadii haday iyagu isdhiibaan war dhalinyaro ay idinka dambaysa iyo shacab sidaas darteed xoojiye inay garaadadu ay sidaas yiraahdaan marka waa go'aan aad u fiican weeyaan 8 waxaan idin akhrinayaa warmurtiyeedka dhalinyarada ka soo baxay reer SSC bulshada waa in ay gacan waxa la yiri bulshadu waa inay gacantooda laamaha ku sugan amniga deegaanada SSC 9 dhalinyaradu waxay u mahadcelinaysaa tulweynaha harti ee cid kasta oo garab istaagtay halganka SSC 10 ugu dambeyn maadaama dhalinyaradu tahay mulkiilayaasha halganka waxay awaamiir iyo qodobo xasaasi ah oo aan ku habboonayn media u gudbinaysa hoggaanka dhaqanka guddiga 33 ah iyo saraakiisha ciidanka 10 kaas qodob ayaa ah waxyaabaha looga hadlay kulankii dhalinyaradu ay yeesheen kulankan wuxuu noqonayaa kii ugu horeeyay intaan arkay oo dhalinyaradu ay yeeshaan waana fikir aad u fiican oo dhalinyaradu ay soo abaabuleen taasoo micnaheedu noqonayso bulshada SSC ma aha garaadada waxa ordayay dhalinyarada qaybna ay ka yihiin inkastoo dhalinyarada ay yihiinba kuwii aan halgankan daawada bilaabay halka sidaas weeyaan markan daawada waxaan doonayaa inaan kugu dubo muuqaal ka hadlayo mid kamid ah taliyaasha ciidamada SNM oo dib ugu soo laabtay Lasxaanood dhulbaantu aha dib ay ugu soo laabtay oo isu soo dhiibay qaabka uu u hadlayay dunyada bal inaad ila daawatid oo adigan daawanayo bal aad ka bixisid fikir oo aad ka bixisid ninkan sidoo u hadlayo sida ay muxuu ay kula tahay kadibna waxaad daawan doontaan muuqaal ku saabsan 18 May waxa loo qorsheeyay Lasxaano iyo si guud SSC inay ka dhacaan aan isla daawano muuqaaladan soo socda ee xiisaha leh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جوا مقعد على روح عبد الرشيد علي فرح. عيدا كا سومالي لان كتر سنة وهو الجريشري عجقة هو كا وبريقة يوحوي قبل كا بوها اللي وهو الجريشري وحن مركز اللي هي جوا مقعد صلاحه أحمد فلير أبصير وحوي شقدي وحنو شيء يمانتها إن عن وحوي شقدي كتري شقدنا بسومال لأن نقمنا يعني أي سنتين عن الله ما عملي اللي بده ولدوس كلنا هاي تك كي يديرن كي يسمى ده يب يشعب كي جنا على طريان هاي وقرب تهجنا أنت صنع عطينا يا نقود در عطاء وحى كعنت يجو صور دقي أو حضرته كعنت يجو هيا لا مه أمني قبل كه oo dadkayga ah oo deegaankayga baan hadda ku suganahay wax dhibana ma qabo waxaan markaas digniin ku bixinayaa gobolka Sool xaaladda ka jirta waa isla ognahay waa xaalad runtii aad noo damqaysa dhimashadeeda dhaawaceeda waxyeeladeeda xog bixinteeda dhinac kasta marka loo eego waana xaalad anaga si gaar ah noo qusaysa waxaan kula talinayaa شخصيات كان عن يرين فربضان كسوغان قبل كسول دقموين كيسة يا قبل كسول قديه سدا إن السدق دقة لا مها أمن يسوسو ليبان تصام تجنين حدي يسوسو ليب ولان وحلا مها أمن كرشقين ضنا إن شخصيات كستا أو حقته ده أنا هينو إن أنا ستة سوسو قد بينه لا مها أمن أنا لو ذاك دونه أنا وحتى وحى كعنت يقول هيا لامها أمنية تيجان كي جبنا شوجا Lasxaanood قبل كي جبنا شوجا واحد يبقى هو أنا جيسوج قاعد مشلان وحنقولت لنا يا يقولنا إني جل قيب نقدان حالة صنع سعي مش وقبل حضو الحق عالسي حورانسي وحوي كهذا الكذبات هذا تنحدر تجرته حتى صحافة قرصون تهي يهدي شقالة دولية أو ستة قرصون شوجا قبل كعي تهي inta waxa kula talinayaa inay wax weeylaamaha amniga isu soo dhiibaan tanaasulna sameeyaan si ay wax weeye cafisu helaan waxaan halkan ka codsanayaa marka maanta anigu isimadayda gudida SSC gudidan gobolka amniga madaxan amniga ee gobolka saraakiishiisa isimadayda dhaqanka oo ah madaxa u shaqeeya maamulka gobolka ama SSC waxaan ka codsanayaa khalad hore oo naga dhacay in aan wax weeye maanta afis ka helno nala kan afiyo wixii hore ee aan wax weeye ka qaban jirnay Soomaaliland ee deegaanka uga qaban jirnay shaqada maalinta qashinka iyo ololaha nadaafada inaad bartiina kaga dabaaldegaysaa إذا كان ريح رجيساي استديو طبعاً كمية وحلي هذا مكشرة وما نتقشك جي أولا نظافة ولا جاتنا يوم نوقع استيسني الحين لما تكشون بقبل هذا وقوي يا صومالي بحرية تقعد يكود فرس شولاي يو محن كود هذا أي 26 ما المكرو لود بلدة مكشرة سيدي توكا ميو مالتي قشنكا يروح نظافة هامبلي عن الله ومد الصومالي وين إن وقم هاد عليو شعب كيبرا كيسنا قرو وتشوغي سيدي قروح ضبطنايد ولا لماذا لا هايد أي دبرك أورتين عريس كم وين واحد دبرك اللور هيدان كروتانا أي كانتي دالشادي تدكو وضد الشيء يولا لمادي وقبل كيجيها كي لبق حاس قبي حقيقة لبدي سيو قريبا وحبوب النية شعب كي سيد ظلمي قاه لو سوق حيي كيس كابوراه قل كيسي وقبحي ونوقع مهد علينا إلهي باكم هاتسن اسبتال الله أنو صوب وغرني داوعي أنو كدبا نمينا سيد ريال كودو أن لإلاوي كرين بعد نفتير دي قبا أي وهرين آدياد بان خطير تايا نيرسيس كقرو وقع مهد علينا إياه كوي قالك عيال لقيه وقع مهد علينا إياه كوي قردل لقيه وقع مهد علينا إياه يبوصا السبا إلهي نوحانو قبر إياه هذا هو ذفي عينه هنا إنه إلهي أبوه قد يرد وعي راس وحنوجهم بليينا يا شعب كبركيسن إمام الكاسري دغني كقوها SSC خاتم استيد ما ننتي معلومة بشو أي ميت هاي الجلاي ما ننتي نيعان كهيدا وينيد إنه نجو نذافد إنه يكليني جينا إنه كعشري جروست يقولها يقشن كنذافد SSC اللي سجى قاضي لها أولي ما أنت قشن كي كوي هي وحقا قشن وحقوش عدا كوهري أنو دمع سنة هي إنو سديد تمن كما أنا أي راعي دونان ما أي كبس وحرين دونان ما يأردن قرطن دونان وقشن كيسكا قرود دونان لكن ما أنت ينو أستي سنيد سديد تمن كما يبين أول بقشن كيسكا قرود تري قشن كان قشن عقف يبضن أبا هنا يوي عقف يدي أقب كيدين هو لورد ما يستري إن شاء الله آديا دانوغو فارحتي سناي كوا يوروب إيو مريكان كتشوغا إيو بري عرب إيانا قبل دا سليد غانيغا ورد الشينا كل يسكو بهو دا يانا واسدتان